barasaabka gobolka sanaag axmed abdi filay ayaa maanta hoolka xarunta maamulka gobolka sanaag ee magaalada ceyrigaabo kulan dardargelin ah kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda ee gobolka sanaag waxaana kulankaasi intii socday guddoomiyuhu halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi sidii ay u wada shaqayn lahaayeen isla markaasina waxa uu sheegay guddoomiyuhu in xilligii shaqada ee mas-uuliyiinta dowladda laga dhigay 7 subaxnimo ilaa 2 duhurnimo isagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiye falay waxa hadaladiisi ka mid ahaa sidaad ka warqabtaan mudanayaal iyo marwooyin waxaa dalka ka dhacday doorasho waxaa kusoo baxay madaxweyne cusub mudane muuse biixi cabdi ilaa iyo intii kulli kulan rasmiya baynaa yeelan dowladda cusubi waxa weeye waa la wada bedelay dhammaanbaba wasiiradihii inta badan waxa uu yahay kulankeena ujeedadiisu waa dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ee heer gobol sidaa awgeed waxaa laga doonayaa wasaarad kasta horta marka koowaad in ay keenaan warbixin sanadeedkii oo dhammaystiran inay keenaan haddii lahay ka dhigo waa qodob qodobka labaad shaqada xafiiska waxay ka bilaabaysaa 7 subaxnimo oo buuraha xafiisyadu haddii lahay ka dhigo ilaa iyo 2 duhurnimo waa la shaqaynayaa ilaa 2 duhurnimo waa la shaqayn doonaa haddii lahay ka dhigo bini-aadmigu waxa uu ku hormaraa waxa weeye waa shaqada iyo shaqaalaha sidaa awgeed ma dhici doonto had iyo jeeraale in ay shaqaalaha wasaaraduhu meeshay doonaan la iska maraan siday doonaan la iska yeelaan haddii lahay ka dhigo waa la kormeeri doonaa iyada oo aynu dardargelinta aynu hore kusoo tilmaamnay aynu uga jeedno in shaqadu ay tayo yeelato haddii lahay ka dhigo dadka xilka aynu u haynana waa in loo faa'iideeyo waqtigana looga faa'iideeyo haddii lahay ka dhigo qofku wuxuu saxiixi doonaa sidii awalba jiri jirtay oo rasmi ah xilliga uu soo galo iyo xilliga uu ka tago shaqada uu ka baxayo waa laga doonayaa qofka isuduwaa ah ee mas-uul meelka ah ama xafiiska ah ama wasaaradka ah ama xarunka ah fasax la-aan kuma tegi karo fasax la-aan kuma tegi karo haddii lahay ka dhigo qof aan cudurdaar lahayn dee ma jiro wixii cudurdaara ee sababa ama kalifa in la fasaxo ama uu hawl yeesho waa loo fududayn doona iyada oo qof wal ama shaqsi kastaaba wasaaraddiisana uu fasaxa ka qaadan doono heer gobolla fasax baa insha allahu la siin doonaa qof kale oo iskaga maqan cudurdaar la-aan ma jiri doona haddii lahay ka dhigo dowladdu way wada shaqayn doontaa haddii lahay ka dhigo dowlad wada shaqaysa oo isku itijaah ah oo qaranka u wada adeegta heer gobol baa noqon doontaan haddii alla idmo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyrgaabo